بوستون او هايت كوبا مدوكو حرنا حبسيدو كويا لدالكا ايتوبيا يا وحادب لوغو سوعليا مقالة دا مقدشي عاصمة دا دالكا انا الصوماليا وحاين قاريين بقول افر يطمن محبوس مركي كسو دكتين قرون كادن عبدالله عثمان ادن عدو حسود ويي حبنا كسترسان دولة دا فدرال كصوماليا محبوس تاني قاركودا يا هاكو والله باتنسان وكو حرنا حبسيدو كويا لدالكا ايتوبيا وحانا marka laga soo dejiyo garoonka adan abdulle usmaan adan cad halkaas saxaafada kula hadlay maxamed cali nuur oo ah safiirka ethiopia u fadhiya somalia iyo jamaluddin mustafa umar oo ah safiirka somalia u fadhiya dalka ethiopia waxa ugu horeen saxaafada la hadlay maxamed cali nuur waxana uu ka hadlay in maxabiistina yihiin kuwa muddo ku xirna dalka ethiopia waxana uu sheegay in ay la wareegtay dawladda federaalka somalia si loo baaro caafimaadkooda iyo yuridana lagu wareejiyo waalidintooda ina waxa way ayagoo sharxay sharxay darka galay ee dalka ayaa ahayd ma istaagayeen dadkan ay u jeeb badan ku socdo si kastaba ha ahaatee anagoo fiirinayna xirirka wanaagsan labada dal anagoo oo fiirinayna ma taqaanta qiimeynay codsiga madaxda Soomaaliyeed iyo wanaagga aan la doonayna xirirka labada dal inuu ma taqaanta wanaagsanaada ayay ahayd dareen walaaltinimo ayadoo na qaaday in ay arintan ay sidan ku dhacdo waa arin bilowgeeda dalka kala waxa isna halkaas ka hadlay Jamaluddin Mustafa Umar waxa uuna isna dalkiisa carabka ku adkeeyay in ay dhimay yihiin maxbuus kale oo ku xiran dalka Ethiopia balse dadaalkeedo aan ku guda jirna ay yiri sida dadkaasi loo soo deyn lahaa xabiis Soomaaliyeed oo ku xirna dalka Ethiopia gaar ahaan magaalada Jigjiga tiradoodan waa 414 ayagoo lagu kala xukumay yacni xabsiyo kala duwan qaarkood ay ku xukunaayeen 20 sanadood marka saadaraadeed ilaahay mahadi waxaa keenay soo dhawaashaha xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Ethiopia iyo ay galiyeen juhdi farabadan madaxda Soomaaliyeed si xiriirka uu u gaaro dhab u noqdo taaba qaado xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa door weyn ka qaadatay sidii ay ku sii deen lahayd maxabiistani muddo ku xirnayd xabsiyada ku yaala dalka Ethiopia waxaana lagu guuleystay in qaarkood dib loo soo celiyo magaalada Muqdisho caasimadda dalka Faadumo Cabdi Qadir Xasan telefishka caalamiga Star magaalada Muqdisho